الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولا ليال وسلسلة دينية نقوم قعدرني وقفات تربوية على ضوء الكتاب والسنة قربتا أو قرب سبتيا إن شاء الله تعالى وحويان وحا موضوعين ونقندونا إلهي قولك ستبارك وتعالى ونسدلت أغنى ورب قرآنك كريمك وليهي إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. إلهي سبحانه وتعالى وحا وليهي وحا عمرؤون إلهي مساجد ديسة عدى الله سبحانه وتعالى رميصي مركا وحا ويان سلاد أوكتي زكاة نقودتي وحا ويان إلهي موياني عدك لنا أن كعابدين عبصدا iya baqashada waxa weeyaan cibaadada oo khawfka iyo cabsida ayaa la qaybiya qaybta marka aayadu u jeedaa waxa weeyaan waa khashyadi iyo khawfki cibaadada ah ee Rabbi subhanahu wa ta'ala iska lahaa xeesha dheera kaasi oo dhinac walba adoonka raad ku yeelanaya qalbigiisa iyo qaalibkiisa intaba Allah wuxuu leeyahay cid tilmaamahan la uun baa amirta sidii loo baahnaa ee Allah subhanahu wa ta'ala uu adoomada ka rabeyna u amirta masajida ilaahay waa amirta waa cid ilaahay rumaysay in man aamana inma ya'muru masajida Allahi man aamana billahi waa cid ilaahay rumaysay aamana billah aamana waxa soo guuda galaya yaani al-iimaanu ijmalan wa tafsiila rumayntii oo loo jeedo mid duuduba iyo mid tafasiisheedii wada taba man aamana billah wal yawmil aakhir maalinka dambe iyo wixii ku tacaluqa ijmalan wa tafsiila man aamana billahi wal yawmil aakhir wa aqama as-salata salatana ooga wa aata az-zakata zakatana guta wa aqama as-salata macnaha ku duubani wuxuu yahay ama macnaha duudubki wuxuu noqonayaa wax kasta oo waxa gudagelaya iqaamadii iyo oogitaankii salaadu qayb ka noqonaya haday tahay shuruudihi salaada ka horreeyay haday tahay arkaantii iyo tiirarkii ay ku taagnayd haday tahay waajibaadkii raaciyay haday tahay sunankii iyo aadaabiyaadkii haday tahay kayfiyaadkii iyo qaababkii uu qofkani u gudanayay cibaadadan qiimaha badan ee salaada kullu hada waxay soo gudagelayaan waxa weeyaan oogitaankii salaada wa aqama as-salata wa ata az-zakaa zakatana guta waxa soo gudagelaysa dhammaan qaababkii loo gudanayay shuruudihii ay ku waajibaysay waxa weeyaan waxa weeyii qofku waxa weeyii bixinta iyo waxa qadarka uu ka bixinayo nisaabkeedii iyo waxa tafasiisheedii oo dhan bay wadata ijmalan wa tafsiilan wa ata az-zakaa wa lam yakhsha illa Allah waxay soo gudagelaysa iimaankii ictiqaadiga ahaayee ilaahay uu qofku ku caabudayay khawf iyo cabsi uu ka baqayo in waajibkan iyo fariidadan uu gutayba laga aqbali waayo in maya sunnahan iyo acmaashan dheeraadka uu samayn waayo maqbuula ay noqon waayaan in maya ajarkii iyo abaalkii uu nuqsaamo kullu hada waxa soo gudagelaya yacni waxa weeyaan taa iyada alafdigeed iyo ereygeed aayada tan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay masaajidda ilaahay inay yihiin goobo qiimo leh waxaa ku sugan aayadda fadliga masaajiddu ay leeyihiin waxaa kaloo aayadda ku sugan inuu ka qaadanaynaa fadliga ay yeelanaysa cidda ilaahay masaajidiisa camirta nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi axabu lbilaadi ila allaahi masaajiduha waabghadu lbilaadi ila allaahi aswaaquha xadiiska imaam muslim saxiixiisa uu ku soo saaray rasuulka sal alay slam wuxuu leeyahy bilaadda iyo dhulka ilaahay uu abuurtay waxaa alle ugu jacayl badan yahay masaajidda dhulalka ilaahay uu abuuray alle wuxuu sidoo kale ugu necab yahay didkeeda iyo kasoo horjeedkeedana yacni waxa weeyaan suuqyada ugu necab yahay waa maxay sababta ilaahay subxaanahu wa tacaala guryahaasi uu u jeclaaday fii buyuutin adina allaahu an turfaca fiih أن ترفع فيها ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المتطهرين إلهي سبحانه وتعالى وحي تهي قريهني وبيوت طاعات وقريه إلهي طاعات كيس اللقوق دنيه وقوبتي اللقوق سجوده وقوبتي أدون كمرك وحبنه سهلك وقيمها بدن انت ظاهر كم وقته ووجهه وألد درادي أدقى يدلك taas waxayna tusinaysaa inay goobaha kale oo dhan ka qiimo badan tahay
waa goobaha Ilaahay xuskiisa lagu hayo oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu idmay oo uu marka amray waxa weeyaan in marka xuskiisa kor loogu qaado Ilaahay subhanahu wa ta'ala in badan lagu xuso waa goobo barakaad gooni leh oo xataa cilmigoodu goobaha kale uu ka baraka badan yahay cilmiga masajidku waa ka baraka badan yahay cilmiga jaamacadda cilmiga masajidka jaamici uu ka baraka badan yahay jaamacadda kulansanaysa culuum tira badan waayo cilmiga masajidku waa mid barakadiisa wata waa goob ay soo xadirayaan malaa'ikatu raxma waa goob marka ujuuriya abaala fara badan oo adoonku ka helayo xuduurka iyo xadiritaanka uu soo xadiray waa goob adoonku ku dhex joogayo dahara kaamil oo dhameystiran waa goob Ilaahay subxaanahu wa ta'aala qalbiyada uu leeyin iyo dabac uu marka ku siinayo waa goob Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xuskiisa oo adoonku in badan ku badinayo waa goob ka dheer oo ka fog qaflada iyo muuganaanta taas waxay tilmaamaysaa in marka ay jiraan waxyaalo laga ilaalinayo masajidi maxaa kamida masajidi in marka waxaan loola macaamilo sida suuq iyo wax lagu kala dhex iibsado nabiga sallallahu alayhi wasallam calaamada saacada qiyaame ka soo horeeya waxa uu tilmaamay inay kamid tahay masajidu oo isku bedela aswaaq oo labadii qof oo gacanta goynaya aad aragto oo wax ku kala iibsanaya qofkuna arin adduunyo markuu soo hadal qaado oo aan marka waxa weeyaan de masajiki ka baxsan tii wax lagu qabanayo tabaruc ahidiyo waxa weeyaan amaashi wanaagsan ay ku jirta oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu tilmaamayo yaani waxa weeyaan cidii amrayse sadaqadu inay soo gudagalayso yaani waxa weeyaan najwaha iyo faqal marka loo baahanyahay in laga wada hadlo taas waxay ku tusinaysaa marka yaani masajidi aadaabiyad fara badan oo ay leeyihiin Nigeriaan oo lagu dhawrayo oo qofku markuu masajiga joogana uu marka waxa weeyaan ilaalinayo uu ku dadaalayo aadaabiyadka si ajarkiisa iyo abaalkiisa iyo cibaadadiisa uu wacnaato weeyo لأنها بيوت الضاعات وقريه إلهي سبحانه وتعالى لوغو داعيسني سادرتيد باي دولكا كلا اوغسو عين وقوبا إلهي سبحانه وتعالى لوغو حصيوي حسكي إلهي با سبحانه وتعالى كدعيا قفك وحق سادي وكقي مبادن يقفك قوبا كلا وحكو بحي مساجد هو إلهي سبحانه وتعالى قريه اوغو تلقري تعمير كو أنواعدي سؤالن لوغو كاملو عدكو كاملة إسانا أي تهي عد إيمان دبا أما إيمان كاملة له إلهي سبحانه وتعالى بين ويدي سننا إيمان كاملة أو مركا وحويان ضاعات كاينو كو قابلنا مع صيدا إيا مركا وحويان وحوي كبائر تي يدن بيدا إيا ذنوب تدامان تودنا أي نو مركا كغفو غانو إلهي توفيق بين ويدي سننا خاتو مدنا الله نو وناجيو دن بيغني يدن بيغي والدنتين بعد الله دعفو وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وحن كود وقي استعمال كابرها بلوشدة وحن هبين مالي الرادينية كوبان كا استعمال إسلام مركان عن كلا صعودو محاضرات كدينيقا يبرامي كذي حسوسينية آخرة دايدا طلو هل كان كيلا مكو هاي ستا عباشادة نوكالي هذا بو وحن كوها يا تنال كا ورباهين تنالوش إسلام كا أو تيفي دعوة دو كشقياري مها دعوة دا كاس أو كلا صعونيسو برتا يوتوب كا يوتوب كا واحد كو قرتا ورباهين تنالوش إسلام كا وحكو سو بحيا channel ka warbaahinta nolosha islaamka ku sii dhufo waxa si gasha qaybta ay ku qorantahay playlist oo aad ka helayso in ka badan 230 qol oo ay ku keysan yihiin muhaadaraad iyo barnaamijyo diiniya khayrka ka faa'iideeyso siina gaarsi walaalkaaga islaamka balanteena waa warbaahinta nolosha islaamka ma jeceshahay inaad barato quraanka kariimka ee cilmiga shariicada islaamka ugu kaalay markaska xifdul quraan online oo baro adigoo gurigaaga jooga quraanka higaada iyo culumta shariicada islaamka wixii faafayna kala xidid nambarada shaashada kaaga muuqda balanteena waa markas xifdul quraan online